waa maalin weyn oo ka mid ah maalmaha bogagga hore kaga xardhan dhigaal taariikheedka dalkeenna. Subaxnimada 26-ka Juun sanadii 1906-kii waa dharaartii u horreysay ee waa u soo iftiimo ummad Soomaaliyeed iyaga oo xora, waxaana nasiibka hantiyey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku noolaa gobollada waqooyi ee dalka oo habeenimadii 26-ka Juun helay xornimadooda, isla markaana ku guuleystay halgan dheer oo ay muddo ku soo jireen. Si loo maamuuso halgankaasi xaqudirirka iyo gobonimo doonka ah ee muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay nafta u horeen, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu u bax dhigay taallada dhagaxtuur oo ka mid a taallooyinka lagu xasuusto halgannadii loo soo galay soo dhicinta dheefta xornimo ee aan maanta haysanno. Bulsho kala qayb gashay ubax dhigga oo halkan ku sugan ayuu u sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay horumarinta dowladnimada, adkaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana marnaba aan la ilaawi doonin geesiyaashii iyo halyeeyadii nafta u huray dowladnimada aan maanta haysanno. Guddoomiyaha Guddiga Maamuuska Maalmaha Xurriyadda iyo Midnimada Dalka, ahna wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dube, ayaa tilmaamay in maamuuska maalintani astaan u yahay sida ummadda Soomaaliyeed u xasuusan tahay halyeeyadii juhdiga badan ku bixiyey helidda qaran Soomaaliyeed oo madax bannaan. Muwaadin kasta oo ka qayb qaatay weyniinta maalintan ayuuna uga mahad celiyey: Maanta waa maalin weyne. Maanta magacayn sameeyey. Maanta waa 26-kii Juun 2020 oo ah 16 guuradii ka soo wareegtay maalintii calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed. Waxaanu joognaa taalada dhagaxtuur oo uu ubax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ku ciida caafimaad san, maanta waa maalin weyn, waa maalintii xorriyadda. Waxaa kaloo inoo soo socda 1 Luulyo oo aan rabno inaan sii laba jibaarno dabaaldegga dhallinyarada Soomaaliyeedna aan u jeedinayno inay muujiyaan shucuurtooda wadaninimo iyo shucuurteeda Soomaalinimo si cadowga dabadu uu uga naxo inay Soomaaliya midowday, israacday farxaddeedii ee soo noqotay ee midnimadeedii iyo qarannimada nationalismkeedii ama wadaniyadeedii. Hooyo Culay Maxamed Aadan waxa ay xusuusanaysaa 16 sano ka hor maanta oo kale, waxa ayna naawulaysaa in mar kale ay indhaheeda ku aragto cududdii Soomaaliyeed oo mida. Waxay dhaheen allow sow, ninkii Soomaali ku taagnaa ninkii laga abad fartilmaamay, allow sow sabarow Soomaali kaa dhacsaan, allow sow baada soo yeero galan sabtiye saacaduhu waa wareeraan sila u nugo ninkii tobood bari u noolaa gabalgabal u noqday dadkii hore hadalkiisa hadduu allaaya inuu hadduu abaar yaaban waa la arkay. Maalintaas isku uura lahaa kan yar iyo kan weyn waanu isla wada sugnay. Yaa maantaba ilaahay waxaan qabtay in isjecel inuu alla ka wada dhigo 18-ka gabal alla isu keeno oo isjeclaadaan sidood hore isu jeclaadeen. Munaasabadan waxa ay qayb ka tahay tiro munaasabado ah oo isdaba jooga oo maalmaha soo aadan ka qabsoomaya qaybo badan oo dalka ka mid ah, iyadoo habeenimadii xalay ahayd qasriga madaxtooyada ay ku qabsoontay munaasabad weyn oo lagu maamuusayay habeenka 26-ka Juun. Gobollada kala duwan ee dalka ayaa sidoo kale maanta looga dabaaldegayaa maalintan weyn ee 26-ka Juun, iyadoona ay bilaabatay toddobaadka xorriyadda dalka oo ay isxigi doonaan munaasabado tiro ah oo lagu maamuusayo maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, taallada dhagaxtuur, magaalada Muqdisho.